wadatashi ku aadan sharciga socdaalka Soomaaliya oo isoo qabanqaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi Garoowe inaga soo diray. Shirkan oo isoo qabanqaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya dib eegisna loogu sameynayo xeerka socdaalka dalka oo la dejiyay sanooyin badan ka hor waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, khubaro dhanka sharciyada ah iyo mas-uuliyiin kale. Cabdinaasir Xaashi Jimcaali oo ah la taliye sare oo dhanka sharciyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo Safiya Shiro oo ah khabiir dhanka socdaalka ah ayaa sharaxaya muhiimadda uu shirkani leeyahay. maadaama uu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan oo qolo walbaaba fikirkooda ay ku daraan insha allahu ahmiyadda runta ah ee maxay ahayd aan ka doonayno dib u eegista sharcigan. ahmiyadda runta ah ee aan ka doonayno sharcigan waxaa waaye in sharciga socdaalka ee Soomaaliyeed uu noqdo mid ka tarjumo marxaladda dhabta ah ee Soomaaliya maanta ku sugan tahay, isla markaana ka haqabtira baahida amni ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay qabaan. In sharcigu noqdo mid lagu sugo maamulka xuduudaha dalka, badda iyo barrigaba, si loo xaqiijiyo madax bannaanida iyo xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee dalka Soomaaliyeed. agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta Puntland Maxamed Cabdi Faarax Qambi ayaa soo dhaweeyay shirkan oo uu ku tilmaamay mid muhiimad gaar ah u leh socdaalka dalka. In aan maanta aan kaga faa'iidaysano wixii aan ku dari karno iyo wixii kale fikrad ah aan ka qaadano aqoontiinana kule soo bandhigtaan. Shirkan wuxuu qabisan yahay Puntland keliya oo anaga aan nahay dowladda maxalliyeed u dambeysay dowlad stateka u dambeeyey oo shirkan loo gabagabeyn lahaa. Shirka dib u dhiska horumarinta iyo maalgashiga Puntland Cabdi Khadar Shaaciye ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in dib loogu noqdo xeerarka iyo qawaaniinta dalka u deggan ee dib eegista u baahan. sharcigu sidiisa waa dynamic static maaha, wax meel iska taagan oo sidiisa maaha, wuxuu la nool yahay dadka. kan immigrationka ka mid ah marba sidii wax isu bedelaan baa loo amendment loogu sameeyaa. waa soo dhaweynahayaa dadaalkiinan khubarada halkan isugu timid iyo dadka beelaha kale ka yimidba. waan idinku boorinahayaa inuu si fiican idinku dhammaado guula. Isley shirkan waa furan yahay, sidaasuu ku furan yahay, waana idin furay, waana idin socon doonaa haddii ilaahayn. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.